Ya Hatice Foundation, sidee afartan guri oo ay u dhistay dadka danyarta ay ugu deeqday isla markaasina ay ku wareejisay ayaa waxa goobjo ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay u cideen. Guryahan ayaa waxaa dhistay oo markaasi hirgelisay hay-adda Khadiija Foundation, waxaana laga hirgeliyey xaafadda Haleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Guud ahaan guryahaasi ayaa waxa ay yihiin guryo loo dhammaystiray adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, adeegyada sariibada iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin garoomada lagu ciyaaro iyo sidoo kale masaajidada lagu cibaadaysto. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Xamari oo ah maamulka dhinaca mashaariicda ee Khadiija Foundation iyo Rooda Cali Finin oo ah maamulaha guud ee hay-adda Khadiija Foundation. Waxaanay ka warrameen guryahan ay ku wareejinayaan dadka danyarta ee u dhiseen iyo sidoo kale adeegyada ay hay-adda Khadiija Foundation ay u qabato dadka danyarta iyo sidoo kale agoomaha. Fikirkana wuxuu ku fadhiyaa ilaa 1200 oo aqal in la dhiso 30 block oo dhul ah ayaa iibsan. Baloogiiba 50 aqal baa ka dhismi karaya. Baloogii waxaa ka dhismi karaya 28 aqal. Marka wadooyinkiisa iyo wax walba la hagaajiyo sidaad aragteen aqalada loo nashqadeeyey. Maanta waxay soo gaadhay inaynu aqalada 24 ah haddii Ilaahay yidhaahdo aynu maanta qaybino dadka la siiyo laba waxyaaloodba unbaa ka dardaarmaya haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeye cidina kumay keenin si dhib yar waxa aad maanta la wareegaysaan haddii aan la yidhaahdo, si kuwa kalena ay idinka daba yimaadaan in kuwan la hagaajiyo oo aan laga tegin iyaga la dego laga dhigo magaaladii. Waxa weeye meesha MCHkii uu idinku yaalla aqalada waxaa adeegoodiiba raacsan iskuulkii oo ilaa 12 fasal abaa ku yaalla, masaajidkii oo weyn baa ku yaalla, maxaan ku dhaa MCHkii baa ku yaalla, sariibadii oo laba qaybood ah oo qaybna suuq ah qaybna sariibad ah baa ku taalla. Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii adeeg dhimana waa la dhammaystiraya, kulley saldhig buliis iyo garoonna way leedahay, caruurta ku ciyaarta garoomo badanoo caruurta ku ciyaartana way leedahay. Marka haddii aan la yidhaahdo inaad ilaashataan aad waxa ka mira dhalisaan baanu idinkana Haleeyo tuulada yaraan dhisay, tuulo oo dhan maayo waa magaalo, waa farxad, waa amal, waa riyo. Riyo ay ahayd alxamdulillah rabbil caalamiin. Xilmi bay ahayd aan ku riyooleeyay dadkaasaan u meelalaa noloshooda maxay ahayd ay dhibaato sida ay ku nool yihiin. Hooyooyinka way og yihiin, guryahoo dhan soo eegnay. Suuli waxa uu ahaa daasada caanaboraha oo ah reerkoo dhan waxay isticmaalaan daasada caanaboraha. Wasiira weyloogta waanu soo wada aragnay. Dadkan oo dad aad u dhibaataysan weeyaan intii ugu jilaysanayda waanu soo kaxaynay. Midna ay garan mayso, ismana naqaano, laakiin Ilaahay hortii baanu isku naqaana alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka Haleeyo waxay ahayd riyo ah sidii nolosha hooyooyinka loo bedeli lahaa. Maanta haddaad waxsiisid wixii waa dhammaanayaan sida abtiyo sheegay, darisaqa Ilaahay baa bixiya, anigu ma bixiyo alxamdulillah. Laakiin fikir baan ula iman karaa haddii Ilaahay fikir i siiyey, fikir baan ku bedeli karaa noloshooda waa inaan farxad gelinaa dadkeena. Waan Ilaahay wuxuu noo siiyey oo caqli inoo siiyey oo wixii noo baray waxa weeyaan walaalkaaga muslimkaa gargaar. Walaalkii muslimkaa ayaa ugu dhow walaalkaaga addiiga iyo luuqadda iyo diintaba wada wadaagtaa ee Soomaaliga ayaa ugu horeeya. Khaalid Xasan oo ka socday shirkadda Sun Property oo ah shirkadda hirgelisay guryahaasi, iyo hooyo Muna Maxamed Saqadi oo ku hadlaysay afka dadka guryahaasi loo dhisay, iyo Cumar Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo Marwo Hinde Xirsigani wasiirkii hore ee wasaaradda shaqagelinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay una mahadnaqay maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Khadiija Foundation. oo buulal iska naala oo iska darxumaysan oo waxba ku noolayn, Ilaahay noo soo diray ay buulasheedii nagu qortay, caruuraha iyo gidaxmadoodii aragtay, halkaan ku noolay aragtay, sida aan ku jirna aragtay, ayna qortay, ayna soo saartay, Ilaahayna la qabtay, maantana ayna gaarsiisay heer ka dadka ku nooliyay lacagtan guryaha ay dhistaan ay noo dhistay. Maanta halkaan ku noolay aragtay guryaha ay noo dhistay. Maanta waxa mahad iskale iyada Ilaahay khayr ha siiyo, jannada firdowsa laha geeyo, xawlka jannada laha ka waraabiyo. Ka shirkad ahaan, Sun Property ahaan,
markaan qabaarsanay in dadka loo dhisay ay danyan yihiin, mucaawarana ay tahay, agoorana ay ku jirto. Waxaan isla garanay maamulka Khadiija Foundation iyo kasoo barbartay ahaan guryaha waxaa lagu dhisay waxa ugu yar, waxna laga faa'iiday in ummadda wax loogu dhiso. Waxaa xusid mudan guryahaas waxaa ku baxday lacag $500,000 ah, runtiina waxay gashay guryahaas iyo maamul dhismahoodii, ilaahayna waa noo sahlay. Waxaa xusid mudan in kudayashadan mudan in lagu daydo Khadiija Foundation oo wax la taaban karo maantayna tustay. Guryaha ay dadku ku jireena iyo guryaha hadda la dhisay ay kala duwan yihiin. Waxaa kale xusid mudan guryaha aan dhisnay.